And Title 42 wuxuu soo baxay xilligii Donald Trump uu haystay wadanka waxaana loo isticmaalay in qaybta caafimaadka oo caafimaadka xadidaada cudurrada faafa oo kala la dhaho CDC da hay'adda la dhaho ku taala Atlanta ayaa loo isticmaalay taas markii waxaana la sameeyay uu jiray COVID-19 waxaa loogu talagalay in dadka xuduuda yimaada oo xuduunda koonfurta Mareykanka ee gobolka Mexico kasoo gudbay oo kasoo tilaaba in gadaal loo celin karo ayadoo la isticmaalayo in go'aanka ah inaysan faafinin cudurrada in marka Title 42 ga madama uu ahaa mid soo baxay xilligii Donald Trump waqti go'an ayuu lahaa maadaama COVID-kii loo sameeyay COVID-ka sala socotaan ba 2020 ayuu soo baxay waddankan uu dabagadiyay lacag aad u fara badan ayaa ku baxday dad milyan ka badan ayaa ku leeday marka Mareykanku wuxuu noqday dooradii madaxa laga jiray oo kale too iska daba wareegaysay maadaama uu saas uu noqday oo kale marka waxay isku dayeen inay ilaaliyaan dadka xuduuda ka imaanaya sala socotaan ba xitaa dadkii diyaaradaha ku imaanaya la xiray Title 42 ga marka qaybtaas ayuu ka tirsan yahay in dadka ka imaanaya borderka ama xuduuda ee Mexico kasoo gudbaya in gadaal loo culin karo taas barnaamijkaas maanta ayuu ku ekay xilligiisii sababtoo ah wax oo joogto ah ma ahaan doono May 11 ayuu dhacaya maanta dhacaysa taas ayaa waxay keentay marka dad aad u fara badan oo ka imaanaya wadamadan Latin America inay ku soo yaacaan Mareykanka waxaa la sheegay saakisan maran indhaynayay newska ka soo baxa ayaa waxay ahayd in dad ka badan 60,000 oo qof ay fadhiyaan xuduuda oo ay rabaan inay isdiibaan oo ay wadanka soo galaan qalalaas aad u fara badan ayaa ka socda mid kale waxay wadataayo kaleeto Title 42 ga siyaasada ku xiran siyaasadu maxay tahay xisbiga hadda haysta iyo xisbigii sameeyay ayaa waxay yihiin laba shay oo aad u kala duwan xisbiga jamhuuriga ayaa sameeyay Donald Trump qoladaas ka tirsanaa qoladaas maxay ku mashquulaan ama ay diirada saaraan oo kale anaga qof kale ma soo gali karo xisbiga dimuqraadigana muxuu ku lagu yaqaanaa in dadka lasoo dhaweeyo wadankan uu yahay wadankii soo galootiga oo immigrant muxuu ahay to country uu yahay wadankaas waddanka Mareykanka maadaama ay taas tahay marka laba xisbi ayaa isku tuurtuureysa sidii kubadii camal oo kale marka dad badan oo dhibaateysan ayaa jira laakiin qaybta siyaasadda ama siyaasaddan la isku baaraan degaayo ayaa ugu weyn oo hadda ninkan la dhaho Abed oo ka ah governorka Texas gobolka ee ugu badan oo xuduuda la Texas Mexico uu isticmaalayaa inaad la socotaan in kala ma aqaan dad DeSantis ninka la dhaho Florida wuxuu sameeyey dadbu wuxuu kasoo guray bas buu intuu kasoo buuxiyey xisbi wuxuu u soo diray gobolkan la dhaho Massachusetts ayuu intuu diyaarad soo saaray bas ma soo saarin diyaaradbu intuu soo saaray wuxuu yiri halkaas tag marka wuxuu leeyahay maadaama xisbigan uu yahay xisbiga raba inuu dadka soo geliyo ani lacag uma hayo dadkan aad isoo ma rabtid aday dhibkaaga yihiin xeradaadan kusoo daadiyey oo kaleeto marka siyaasad maadaama ay soo dhowdahay doorashada next year jirta oo sanadka soo socda ayaa urdaya Donald Trump laftirkiisa sharaxan daraato dambi ayaa lagu soo sheegay laftirkiisa DeSantis ninka Florida kale inuu isa sharaxo ayaa laga yaabaa asagana marka isu baaraan degida siyaasadda ayaa ugu weyn Title 42 dad Soomaali oo fara badan ayaa jira oo ayaguna safarro aad u dhaadheer soo gala oo kasoo gudba xuduuda Mexico kale dadkaas aniga taladeyda professionalka sababtoo ah immigrationka ama arrimaha socdaalka muddo 10 sano ku dhow ayaan ka shaqeynaya waxay tahay horta go'aankaada iska leh aniga mid aan go'aan ku gaari kara ma aha naftaada laakiin inaad biimeyso oo aad dadkan aad ku soo dhexdhacdo oo aad bay u adag tahay wadanka haddana asylum-igiisa dadka la siinayay way adkaatay ani marka waxaan ku sheegi karaayo kale macluumaadka wadanka yaala iyo arrinta jirta laakiin go'aanka ama soo gala ama iska dhaafa taas waa mid shakhsi ah qofka keligiis ayaana go'aankaas gaari kara.